sida warkan inoogu soo diray wariyahayagaas daam banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Isu soo bax ballaaran oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo lagu taageerayay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey dalka Jabuuti ee u dhaxaysay Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa isu soo baxay in ka qayb ahaa mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ka degmada Burco bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dadkii banaanbaxayay halkaasii kala hadlay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Afar qodob haddaan koonfure idin dareen siiyo, anigoo dab culusaysan oo duurka miraanaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal, dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa. Halkan waxaan u marinaynaa bulshada reer Soomaaliland hambalyo iyo bogaadin iyo iyagoo ilaashada waajibka ay leeyihiin dalkooda, diintooda iyo calankooda, iyo adkayn aad ku adkaataan danteenna Soomaaliland darnimo oo aad ku adkaataan madaxweynaha oo run ahaan hadalkiisa uu noqday mid lagu diirsanayo, mid lagu faraxsan yahay. Waxaanu leenahay qaranimada Soomaaliland ma aha mid dayal ku timid, dayal kuma iman, dayal kuma imanin, dhiig bay ku timid. Ninka soo reer Soomaaliland taa waa ogyahay, wuu ogyahay, waanu ku seexanaya, waanu ku soo jeedaa. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inagoo isku duuban inaynu qarankeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland iska rab taagno. Halahayn iyo geesinimada ee uga hadlay shirkii Jabuuti madaxweyne waa kugu hambalyeynayna adiga waftigaagaba. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, waa kugu garab taaganahay. Shacabka reer Soomaaliland waa kugu garab taagan yihiin. Waanan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taaganahay guud ahaan shacabka qaranka Soomaaliland meel kastay joogaan, dal iyo dabad, geegii hoosteed iyo miyiba. Waxaan leenahay hambalya, hambalya, hambalya u leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa shacabweynaha meel kastay joogaan, codka dheer hadday sooshiyaal tahay, hadday fariin tahayba kula garab taagan, gaar ahaan gobolka Togdheer, madaxdiisa kala duwan, shacabweynaha sharafta leh, bahda saxaafadda qiimaha leh. Waxaanu leenahay Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Gobollada Soomaaliya ee aan weli saysanna waxaanu leenahay idinku isu tashado, is-iimaansada. Gobol meeshani way tagtay, dibna loo soo celin kari maayo, lana gaari maayo. Shacab iyo madaxweyne iyo qaran baa wada haysta. Inaynu taageero u muujinno, tahniyad iyo bogaadin u dirno waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka. Marka hore madaxweynaha qaranku waxa weeye waa xubinta ugu sarreysa qaranka Soomaaliland. Waxaanu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa ayuu shaqaynayaa. Waxa uu ku shaqaynayaa wixii ay doorteen buu ku shaqaynayaa. Hambalyayn iyo dhiirigelin aan ugu tahniyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayay khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xikmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Soomaaliland iyo shacabkeedaba. Waa Sidaad Maxamed Xasan, Soomnews TV, Burco.